madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil seelici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda deegaanka soomaalida itoobiya uu hoggaaminayo wasiir dowlaha madaxtooyada uu kuna wehelinayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socda laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka soomaalida itoobiya wafdigan ayaa socdaalka ay soomaaliland u yimaadeen ujeeddadiisu ahayd inay qaranka soomaaliland soo gaadhsiiyaan tacsida taliyihii ciidamada booliska jamhuuriyadda soomaaliland marxuun sarreeyagaas cabdilaahi fadal iimaan oo maalintii shalay ahayd lagu aasay caasimadda hargeysa tacsidan oo ay ka sideen madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida itoobiya mudane mustafa maxamed cumar mustafa cagjar wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowlad deegaanka soomaalida itoobiya cumar faaruuq warfa ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkan ay soomaaliland ku joogaan ujeedka socdaalkana uu ahaa tacsiyeyn aanu ka tacsiyeynayno taliyihii ciidamada booliska ee soomaaliland ee dhintay annagoo ka sidna tacsiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka soomaalida waxaanu u tacsiyeynaynaa oonu halkan unimidaana noogu ah tiraayeyno dowladda soomaaliland oo ugu horeeya madaxweyne muuse biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay waxaan kaloo nooga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaanu leenahay ina lillahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan ilaahi uga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysta adduunyada ehelkiina ilaahay samir ka siiyo iyo beddel khayr qaba.